الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا ودين صلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين. maanta ay tahay Ramadaan 15 waxaan soo booqanay qoys danyara duruufaha iyo waayaha jira ay runtii aad maartay waxa weeye isugu darseen Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa u qadaray waa qoys aad u dhibaataysan saddex caruur iyo hooyadood saddexda caruur way xanuunsanayaan dhamaantood mid maartay ismaamul kala ma jiro mid kasta dawo ayuu qaataa duruuf adag baa runtii qoyskan haysa dhaqaale meel kama soo galo hooyadu say noo sheegtay halkan ayuunba iyaga maartay waxa way ku ilaalisaa xaaladooda ilaahun baa og caruurteedu waa agoon duruuftaas jirta waxaan aad iyo aad uga codsanayaa qof kasta oo daawan doona clipkan arka inuu si naxariis la uga maartay waxa way ugu gargaaro wixii uu heli karayo uu ku taro وبال رمضان وقف وحا وبحي الله سبحانه وتعالى يولا واللابية وبال السومية وبالنبي عليه الصلاة والسلام والصدقة آدو لباللابي شري وشهد بدن يدال بدن وقرين شري إننا إن النبي عليه الصلاة والسلام كده أن أيا رنتي واجب نجوا إن السكر قارنو سكون حريصنا أيا مهم واجب نجوا ولا ليال ولا سكو إيجيا النبي عليه الصلاة والسلام حليه مركا لك سكون حريصتان إلهي سبحانه وتعالى ينون حريصنا والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه قفك أنتو ولالك قرب سيني وقرب تاقي وعاوني إلهي بعاوني مركا ولا لها محسنين تا خير كبضن قربة شوق يقول قل شوق بوحن ليهي ولا إلهي درتي أنا عاون قيسكا ظروف أدق باهي ستا عروتي أو دمانتود ودا حنوصنية وأقونا oo wax la'aan iyo hay la'aan ay soo darsatay halka ay degan yihiin waa buul kan yar bal hooyada warbixinta kolayna siin doonta oo qof walba maartay warbixintaas maartay ka bogan doona caalami tawxiid ilaahay ugu keenay alxamdulillah waan iskaga qanacsana maxaan ku dhahay waa amar Allah saddexdu way xanuunsanayaan labada waa wana u sii darnaada dawooyin baan iskaga fadhiisiyaa dawooyin bay igu fadhiyaan haday tii hurdada tahay haday tii dajiraysa tahay dawada oo igu daran maxaan ku raahay bil ilaahay mooyaan bil bilaadin iyo wax meel iga yimaadana ma garan karo kamana shaqo tagi karo dawooyinkoodaas baan u ilaaliyaa waxa kaga daran caafimaadka barada lafteeda roobkayga ma celiso waa basiiro iminka dhisnaa dhowr iyo 10 sano buu daale baadi baa daashay biyaa uu igu soo daayay awood waan u waayay baciiran dusha saa uga saaro inta raxmad waan hadana ka duuduubo maxaan ku raahay waxaan ku wadwado iyo waxaan siiyo midnaba iminka way xirata dariyii hore waa yar dhaamin laakiin iminka in dhaweyd oo 3 sano saasaan u laaban iyagu ma ku mitida laba waa hablo midna waa inanka waxa igu daran inanku hablo dhibaato male inanku marka dawadaasi ka godo waxaan ku xaraasaya una laylaya maxaan ku waa ninu una laylay qof hadashay kama qaxadid mid ka qabalaysa male meel adagad ku xirata male dawooyinku buu xaaladaydu noqoto soo baadi doon oo ku intaasan ka adka الحمد لله رب العالمين ده وحي wax baxsarayo wixii waxna taraaya ده waan ka codsanaya raxmadayna nagu soo eega raashinkan oo maartaan ugu talagalay inta afurka inay ku afuraan bisha Ramadaan waxay u baahan yihiin gargaar degdeg runtii intan waxaan ugu talagalay inay bisha Ramadaan iyo maartay waxa way ay duruufta kaga baxaan laakiin duruuf adag baa jirto oo caruurta dawada qaadanaysa ee dhamaantood wada jiifa iminka say sheegtay guriga wada jiifaan mid maartay waxa weeye sare taagan oo soconaya ama ismaamulaya ma jiro waxaynu u baahanay walaalayaal inay suna xariisano isu gargaarno ilaahay idin barakeeyo aad baan idinku ducaynayaa say hooyadu noo sheegtay dib badan baa haysata dibtana waa la isku imtixaamaya waa la isku kaleegayaa marka jazaakumullahu khayr waxaan aad uga codsanayaa qof kastaba in uu maartay waxa weeye markuu arko ka qayb qaato aad iyo aad baan idinku ducaynayaa oo adiguna raashinka naga gudoon jazaakumullahu khayr cidii soo bixisana waa u ducaynaynaa aad iyo aad baan ugu ducaynaa. Assalaamu calaykum.